say this is purple vetch. Purple vetch. Purple vetch. That is the name. Purple vetch. Purple vetch is protein source to our animals. Okay. It's a cover crop and can be mixed with other feed. With other Napier grass, maize, grasses like Bomarodes, yeah. Bomarodes. Also, you can mix it with Guatemala. Okay, it's Guatemala. To increase the nutrition value. To increase the nutrition value. Okay. Yes. Okay. We start from seed, eh? Yes. Yeah. How do we seed? What we do plant seeds. Seeds. To produce seeds, it's a high seeder. Yeah, high. It's high seed, eh? High seeder. Okay, this is a seeds. Also have a lot of protein. It fixes nitrogen to the soil. To the soil, nitrogen fixer. So you can do crop rotation. With other plants, eh? With other plants. Okay. Yes. Like maize, if you are doing maize, if you are doing tomatoes, yes. Yeah, vegetables, other vegetables, yeah? No, yeah. Not vegetables. Do not mix it with vegetables. Okay. You say this is fodder. Fodder? Fodder. Okay. Yes. So what about when you are planting? How many, what's the distance between the holes? 3 seeds per hole. 3 seeds per hole. Spacing, yeah. 60 by 90. Rows should be 90, and between plants 60 centimeter. Okay, and we put how many seeds? Three seeds. This is one veg. Yeah, one veg. Okay, it's very tall. So it can reach up to 1 meter. Up to 1 meter. Yeah. Yes. Okay, then I will explain in my language to my people. Yeah. And bahashan waxaa la dhahaa veg baa la dhahaa, waxay ka mid tahay one of the legumes, and digirta familka digirta ama legume si loo yaqaano, and waxay ka mid tahay calafka xoolaha ama forage waxaan dhahno, ee ka mid tahay forage legume waaye. Sida u dheerta waad aragtaa, miro badan bay dhashaa, and nitrogenkana dhulka way ku dartaa, waad aragtaa dheerka intay la eg tahay. Waxaa la isku jirsiinayaa bahashan miro badan miraheeda waa kuwanaa saa in sheegnay, miro badan bay dhalaysaa. Waxaana loo isticmaalaa markii dalagadiska isticmaalaysa oo kale, galleydo kale ama cawsas kale dhexdooda u isticmaalaysaa. Waxay kale ay samaysaa waxaa waaye, miraheeda adaa ka diyaarsan karo sanadkii 3 jeer aa goosan kartaa, ilaa 3 jeer. Vechna waa la dhahaa 3 jeer baa sanadkii goosanaysaa. Ikosawa mzee asante sana, thank you. Sanadka 3 jeer aa goosanaysaa. Waana geed aad u ballaaranayo, waxaa isku jirsiin kartaa line saf to safka kale, yacni saf ahaan markaa u abuurayso saf ilaa safka kale 90 centimeter. Laakiin geedaha iyaga waxaa isku jirsiinaysaa geedba geedka kale 60 centimeter baa isku jirsiinaysaa. Xoolahana aad ay u jecel yihiin waad aragtaa, waxay ka mid tahay just like aqaqarta kale ay ka mid tahay. Waatana maasha allah si qurux badan tahay waad aragtaa dheerka intay la egtay. Hadda fiiri ilaa aniga duqan waxaa isku jirnaa ilaa 2 mitir isku jirnaa, dheerka 2 mitir waa gaaraysaa dhulka ayagaa kafar garaynayso. Abuurkaadana adaa diyaarsanayso, abuurka markaad diyaarsanayso 4 months 4 bilood waa soma wakati una tayarisha mbegu. Yes. You leave it for 4 months. For 4 months to 5. 4 to 5 months. Yes, 4 to 5 months. So that you get mbegu. Yeah, okay. Inatoa mbegu kama maharagwe. Oh, sidi digirti oo kale yay maaragtay yay soo saaraysaa baashidi. Hadda intaan oo kale waxaa ku filan oo kale abuur yaraa ku filan 100 gram. Hadda intaan oo kale 100 gram, 100 gram bas ah intaan deeqayso. Yaa intaan weliba 100 gram yaa ku dhihin, 50 gram baa deeqayso. Waad aragtaan maasha allah 50 gram bas ah yaa deeqayso, laba qaybood oo san haddaa ka dhigaysa 100 gram baa ku filan. Marka ha laga faa'iidaysto calafka xoolaha. Tan maxaa la dhahaa fetch baa lahaa. An acre requires 1 kg. 1 to 2 kg. Hektarki markaas waxay u baahan tahay 4 kilo. Hektarki waxay u baahan tahay 4 kilo oo kan cawskan ay u baahan tahay. Maasha allah veg baa la dhahaa kusoo dhawaado.
هاي سوا.